wasaaradu waxay isweydiintoon daxil kuwaa wareegtay maxaa waana dowladee maxaa ardayda ka hadashiyey ka midana wasir waxaan kaa codsan lahay inaad baaqii ardayda ee ahaa inaad maamulkoodii hore u soo celiso aad ka soo jawaabto iskuulka toddobaadka xinanayo bal wasiirka waxbarashada ayaa leeyahay bal ka warhay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Faaruq Umar ee magaalada Hargeysa oo warbaahinta laaday ayaa been abuur ku tilmaamay warar dhowaan ka soo yeedhay maamulaha cusub ee loo soo magacaabay dugsigaasi waxayna wasiirka waxbarashada Soomaaliya Axmed Maxamed Diiriye Toorno ugu baaqeen inuu tixgeliyo codsigooda una soo celiyo maamulihii hore ee dugsigaasi isla markaasina dib loogu furo dugsiga kadib xayiraad saarnayd muddo toddobaad ah sidan ogsoonahay waxaa dugsiga sare Faaruq Umar ka dhacay sabtidii mudaharaad aan ku doonayni maamulaha ee dugsiga sare Faaruq Umar guuleed gohe en dugsigaasi waxa fasax lagu soo rogay maalintii sabtidii imika toddobaadba wuxuu xiranyahay iskuulkeygu waxa socda waxbarashadii dugsiga ayaa dhamaan ba uga socota dalka anaguna muddo toddobaadba inaga xiranyeen iskuulkii oo wax haysadaan aan helin en taasi waxa nagaga sii daranayaan wasaaradii ka helin wax de aan hadal ama jawaab ka soo bixiyeen codsigeyga iyo baaqi aan u dirnay wasaaradda waxaan wasiirka si codsiyaha iyo wasaaradda baan ka codsanayaa inay baaqaygaasi degdeg ugu soo jawaabaan iskuulkeygina dib la noogu furo markaasi anagana intaas way naga go'antay toddobaadkaasi aan fadhinay waxaan wasiirka ka codsanayaa inuu iskuulkeygii dib noogu soo furo sidoo kale waxaan wasiirka halkan uga sheegayaa inuu noo soo celiyo maamulaha ayagii hore hadal waxaan halkan ka sheegi doonaa hadal uu maamulaha dugsiga cusub yiri uu ka hadlayay u sheegay inay ardaydu ka mudaharaadayaan isaga iyo macalinka mudaharaadayaan horta xaalado kale way jiraan laakiin se muhiimadda ay ardayda kicisay waxay ahayd maamulaha oon dib aan jeclaysanayn inuu nagu soo celiyo wasaaraddu waxay isweydiintoon daxil kuwaa wareegtay maxaa waana dowladee maxaa ardayda ka hadashiyey waan ognahay in xilku wareegtay laakiin haddii maamulaha maamulihii bilaa sababna la nooga kaxeeyey lalan lahayn dugsi kale ka faa'iidaysanaya maamulihiini waxaan wasaaradda u dirnaa inay maamulahayga dib nagu soo celiso tolle maanta halkan waxaan u soo istaagnaa anagoo qaar ka mid ah ardayda dugsiga sare Faaruq Umar inaanu ka hadalno arrinkii maalintii dhowey dhacay ardaydu mudaharaaday kaasoo ilaa hadda aanay wasaaradda waxbarashada ka soo jawaabin kale wasiirku ilaa haddan wax cabashadeedii noogama soo jawaabin arday badanna ay laba ceshiyo laba habeen naga xidhnaayeen kolley haatan ardaydii lanoo soo wadadaayey hase ahaatee kolley imika ilaa iskuulka wiig buu fasax ahaa wiigaa kolleyda waxbarashadii baa ka ardaydii ka habsaamaysa kale wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsan lahaa mudane wasiir maxaad uga soo jawaabeydaa ardayda baaqoodii ilaa hadda kama soo jawaabin iyo sida ay wax u dhaceen toona marka mudane wasiir waxaan kaa codsanlahay inaad sida ugu dhaqsaa badanna ardayda ka soo jawaabto kolley arday badanna way naga dhaawacanto oo hablayana way isugu jira oo imika xaaladoodu wallahi aada u culus tahay marka mudane wasiir waxaan kaa codsan lahay inaad baaqii ardayda ee ahaa inaad maamulkoodii hore u soo celiso aad ka soo jawaabto kolley midda kalaan ka hadlaya waxa weeyaan kolley maamulaha cusub ee iskuulka loo soo magacaabay sidaan hadalkiisa maalin dhowed ka maqlaynay wuxuu yidhi aniga lagama mudaharaadayn waxay ka mudaharaadayaan macalin iskuulka joogay hase ahaatee arrinka haddaan ka jawaabo kolley ardaydu dee waxbay ka mudaharaadayaan maamulkoodii hore laga bedelay marka waxaan odhan lahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada inaad maamulkoodii hore ardayda soo celiso aniga oo ku hadlaya ardayda dugsiga sare ee Faaruq Umar Secondary School waxaan halkan ka sheeganaa wasiirka inaanu codsi u diranay maalintii dhaweytay ardayda ay mudaharaadaysay codsigaygii oo ahaa in maamulahayga cusbaa maamulahayga hore nala soo celiyo oo aan welina noo soo celin wasiirka waxaanu ka codsannaa isaga ugu dhaqsaha badan inuu maamulahayga noo soo celiyo codsigaygana uu ka soo jawaabo hadduu ilaahay ogolaado halkan doorta maanta waxaan isu ka keenay wax kale maahee de maadaama tahay maalin dhaweyd aan dugsiga Faaruq Umar oo ka dhacay khilaaf dedita khilaafkaasna kadibna iskuulkii toddobaad ayuu xidhan yahay toddobaad kadib xidhan yahay kadibna dee ardaydii waxbarashadii ta meel alaala martil lama garanayo ta marka eeg toddobaad dhan iskuulina xinaado maaha doorta xaq maaha kowdi de maadaama saa tahay toddobaadkii waxa weeye iskuulkiina la soo furo ardaydii la ogaado dedetana dee anu halkan waxaan u dirayaa wasiirka waxbarashada dee maadaama iskuulkii xidhan yahay week oo de macalinkayga maamulahayga horena la bedelay oo maamul cusubna la keenay dee anona horta waxa ka baqay toddobaad idin la waxbarasho la xidhan bilaa sabab loo xidhan horta dee way jirtaa waxbarashada ayaa inta la xidhan ayaa iskuulka toddobaadka xinanayo bal wasiirka waxbarashada ayaa leeyahay bal ka warhay Maxamed Cali Aden Telefishanka Star Hargeysa hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland.